madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa gudoomiyay shirka golaha wasiirada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug halkan waxa uu nimiday in gudahan feeska koobaad ee dagaalka aan soo gabagabeyno labada degmo yar yar oo maxaa ku jiraaday oo ku haray dhulka Galmudug uga haray khawaarij uga hartayna inaan ayaguna aan dagaal ku qaadno meesha ka bixinno kadibna aan u jeesano labada dowlad goboleed kale sidaas waxaan markaas declare gareyn doonaa Galhareeri iyo meesha la yiraahdo Xeelbuur marka aan istaagno in maxaa ku jiraaday feeska koobaad ee dagaalka u dhamaaday oo la soo gabagabeeyay feeskii labaadna la bilaabi doono labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelana ay ka madax bannaan yihiin khawaarijti labada dowlad goboleed ee kale Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aan u xidhan doono marka aan hore ka bilaabi doono insha Allah ayaguna muddo kooban aan ku soo gabagabeyn doono saan rajaynayno laana intii hore waana ka khibrad badanahay waana ka waayo aragsanahay waana ka xoog badanahay hadda marka idiilada aan qabnaa mustaqbalka ay aad iyo aad ay u fiican tahay waxaan rabaa inaan wax yar gadaal ugu noqdo 16 sano ay ku sii dhowdahay inta hadda khawaarijtu ay dalka Soomaaliya ay 4 dowlad goboleed ay ku habsadeen oo ay haysteen 16 ka sano 4 dowlad goboleed dhibaato aad iyo aad u ballaaran ayay gaarsiiyeen 4 dowlad goboleed oo 4 dowlad goboleed dhul ahaan Soomaaliya dabcan dhulka Soomaaliya badankiisa waa yihiin dadka Soomaaliyeed badankiisa waa ku nool yihiin 4 dowlad goboleed marka la isku daro dhaqaalaha Soomaaliyana waxay u yihiin udub dhaxaad ay u yihiin ayaguna 4 dowlad goboleed haday tahay beer iyo haday tahay bar intaba marka dhinac walba marka loo fiiriyo dhibaato xoog leh oo Soomaaliya haysatay ahayd in Al-Shabaab khawaarijta ay 4 dowlad goboleed ay ku habsadaan su-aashu waxay tahay maalintii ay yimaadeen Al-Shabaab ay soo baxeen magacooda bannaanka la yimaadeen ilaa maanta dagaalku waa socday marka asbaabihii waxaan rabaa wax yar inaan gadaal ugu noqdo dagaalku 16 sano oo nagu soo gaaray maantana aan rajada badan aan u qabno marka koowaad waaye sanadkii taarimkii horan aniga madaxweynaha ahay 2017 sidaan oo kale dagaalka Al-Shabaab waa naga go'neyd waana qaadnay waxaan taarget gareynay degmooyinka inaan ka xoreyno aan dhulka bixino degmooyin badan oo sodomeeye ah ayaan berigaas Shabaab ayaan ka bixinay laakiin nasiib darro degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah dhexdeed jasiirad ku taalay noqotay waa cuna qabateeyeen dadkii dhibeen degmooyin badan oo almost hadda waxay ku dhadhow yihiin inay tirtirmaanba oo dadkii waa nolosha oo adkaata awgeed looga guuray iyo abaaraha iyo maxaanku raaday cimilada isbedeshay oo isbiirsaday ayaa degmooyinka qaarkood waxay hadda ku dhow yihiin in ay baabaan sababta kale oo ugu weyn oo dagaalka Al-Shabaab loo dhaqaaji waayey waxay ahayday siyaasad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo aada u qeexan oo cad maayay jirin sidaas daraaddeed Soomaalidu xukuma maayay jirtay meeshii ila ka dhaca carabka ayaa buuxiya meeshii haddii annaga aan siyaasad aan cad oon leenahay aan la iman weynay waana looga yimid marka ilaan Shabaab annaga bas khatar laguma aha gobolkay khatar ku yihiin caalamkay khatar ku yihiin ajendaha ay leeyihiin ajenda local oo Soomaali ku kooban maaha ajenda caalami ah ayay leeyihiin oo waxay qabaan caalamka oo dhan in maxaanku raadaa tallaab laga qaado sidaas daraaddeed laba siyaasadood oo mid isku ah ayaana loo gaaray saaxiibada dadka naga naxay noo turaayo jecel in Shabaab la diriraan ayaa qaatay qaraar siyaasadahaasi gaaray siyaasadaas mid waxaa la yiraa containment policy ama Shabaab ha lagu celiyo Soomaaliya yuuna ka soo bixin yuuna banaanka kusoo bixin oo gobolka una khatar gelinin oo caalamka una khatar gelinin bal meeshaan ay joogaan intii xal loo helayo meeshooda lagu celiyo oo marka siyaasadaas waxay ahayd maxaanku yiraahday hala xuduudaha iyo buffer zones iyo waxaa hala sameeyay oo nimankaani markay soo dhaqaaqaan ma dib ha loo riixo siyaasadda labaad waxay siyaasad ahayd awoodda Shabaab hoos loo dhigo
degrading أما هلا تبر دريب وما لحد هذا هلا دلو نحن كورا ذا دكسي ذا وحكتها وبرتان نمر كقرقود هلا ويرارو أنا قبضت هنا لوسو رجو سأنا أود أوهلن إن أفكار تن قلوا عنو دبك بدنه وتر إن دوفيان أو أي دبده وقاعدن إن أوهلن محاها فرصة لا بدرس يا صدود أي شقيق جرت مرك فارقتين ولحظة شباب والدير قرقود هلا كان مقعد بسمر رجال لجو لجو دري قرقود جمهور الدسي ذكر دونا لجو دري قار ولا حل حري وح بدنه لجو سمي قار أنا قبضتين يو محاها ملحة العقد ملح فرشاة يا لوسو رجي لبعض واسعتي يعني سياسة ده هاس مركز سياسة ده وكل خسارة معهي مرول با شبابنا وحبي قدميين فرصة وكسب بلعلنا وأديدين أنت صورت قالوا العين لكن شبابنا ما نبضنا وارجع حسوا لما مركز سوجوكتو هدي مال حق لقى صار سي وما رستار مال كانوا آذانا يقانا هدي ما رح للدلي ما رح ذي ورا ما رح كسي حق جرسناي أي صوص عارف رضوان الصليبان عرب تلفزيون كعالمي قصهن.